كرارا وحن قاد ترني أمي حواي كو تعلانا ينا تموي تليل نو برين و تهانو أسطروي أمي حواي حبيبكي نغو صالانو حبوني هو يهو إغاقي نغي يوان قاد تر تمر كصومالي دو حيل هاي اندقم سو ترينا واسو صومالي نمدو ده إسلام نمدو ده يدمر نمدو ده وقي حتانو ها تقنا ده سو ترينكا تمر كصومالي دو آذي يقوات كاين لقنا داس وحاين كحسي كرنا ترارها ستاتكا حيريها يو برامبوركا ترارها وحاو كميدي هادا قمادا سو ترينكا اي هادا سمينتي سي يقاب كي سبوح بدن اسكا بدلين ولو سي ترو إلا هادا وحاو دارنا ترارو دعو ينو امان لغو سوريين اي قبردو مركا اي بيش سقالة دي اور كسيدو ترارها يجي هورا غار بوها غار كاوها وحا كميدا sagaal ka bilood markay ku jiraan uu manhad iyo goor la taraareysan jir. Idee tiin inay filaysana de ariga tii helaysana way qalan jirtay. Hadii kale laxoox laxooxda hadii la waayo garow subag leh ayaan ku taraareysan jir inta badan. Oh balayo heede oh balayo heede oh balayo heede oh balayo heede halkii aan ku ababiyo hargeysiyo burcoy heede oh balayo heede Adayo arabsiyo ihede Obala yo hede, obala yo hede Gabilay harkediyo hanki bora mai hede Gabada tarara halo qabanaayo Waxa la fariisin jiray golada maraha dhexdood Ehelka iyo jaarkuna waa uu ku soo qayb gali jiray golaha Waxa la iswaydaarsan jiray ducooyin ku socda gabadha uurka leh iyo sidoo kale nibi amaan iyo is xasuusin diineed Waxa ayna jirtay hab uu u dhaco tararuhu oo dhaqan ahaan iska soo gaadhaa kaasoo in gabadha uurka leh lagu dul wareego iyadoo loo duceynayo saliid iyo cadarna madaxa loogu shibi jiray waxa xaafada iyana lagu karin jiray maalinta cunto allabari ah taasoo cid kasta la gaarsiin jiray inta awood ah dhaqanka taraaruhu dumarkii hore waxa uu ahaa lama dhaafaan annagu waxaan ku taraareysan jirnay ilaahay uunbaan u bari jirnay helal bayd baby marhaba ya helal bayd مرحبا نور عيني مرحبا إلى شيطان كنا كه إن أنت ما أنت ترارها دكتي ليس قيمي أو حاسو ما أرد دكتي وأن أود عيني وبت خير قبا إن أنت بلغ مرا الله وقد يقف فرش ما ترى هذا هسه ما توه الله هلا أنا قد أكن كاسان الله هين ده ده كان يمكن أنا هبلا الله بركة نبي الصلوات كي يسوت خوح سلو نبي ستات كيسنا وميد كميد ها دقم مدا سو ترين كها إن كور كسو حسني وعدا قن استرين جلين دينات كسلايسان حموها لسكو هانيه يوانا اقول لسكو فر قوبتا يسكو يمادين دمركو وحاكلو قوبتا ستات كالو آخرين شري حسكا لي رسول كيسا ranka kale hadii aynu eegno waxa dhaqamadii dumarka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ilaa haddana jira kamida xeerriha ma fujaamada waqtiyada waa aroos ku jiro xeerriha ma fujaamada waa maamusid iyo milgayn qoyska aroostay inta loo hadiyadeeyo waa dhaqan maguurta oo aad la isugu amaano waxayna inta la raaciyaa habeenka qalgalkeeda taasoo buraanbur iyo heeso lagu galbiyo inta iyo suuriyada la sidaba burambarkaasi waa ammaan si gaar loogu ammaano qoyska cusub ee arooska iyo qoysaska ay ka soo jeedaanba la wadaa oo waxay isku sheegay oo arooska fareed ma ina
ciidhihu waa qaar kala tilmaaman dhaqan ahaan sida fujaanka loogu talagalay reerka cusub, fujaanka ragga oo isna habeen gaar leh, iyo fujaanka hablaha ama xeerada sabiibta taasoo lagu maamuso hablaha dhalinyarta ah ee reerka arooska. Annagu kibdahaanu soo samayn jirnay, waanu u heesi jirnay, waxaanu oran jirnay barambar shaaleeyey buul shareere mamaantaan baa ku helay. Marka nuu heesay cirku markuu soo hor waa kan soo hiile gawaalo hilaa cibayna soo gaadhiye. Naagta basaridaa waa nuu heesi jirnay, waxaanu oran jirnay na daahan jirin jiidoy. Markuu roobku soo yeelyeesho ayay meelahan daahba ku xidhnayn jiidjiidi jirta. Markaas aan daahan jirin jiidoy jiifta hurdoy jabtoy jirina soo gaadhiye. Kabdahana saasaan ugu heesi jirnay, haa jabtoy jirina soo gaadhiye.